بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوادة برنامج كيني تحنها ها أنا قوم قاعد درني لندن ماي هوم تايم بلوك أو أن كجها ظلنا مقالة عاصمة مهمة أو جورجيجا ماي هوم تاون لندن وحنا كسر قلنا هاي حافظة توتنهام أما سومالي ويران توتنهام أو كتالا وغويجا مقالة لندن وحافظ مهمة dadka ugu badan ee degan waa dadka madawga ah ee Kenya iyo wadamada Caribbean-ka iyo Africa waxa kale oo aad u degan dadka jasiiradda Qufrus ka yimaaday iyo Turkii ayaa u degan marka Soomaalidu kuma yara waa maalin aad u qurux badan oo qoraxdu ay jirto laakiin qabow jira marka Soomaalidu waxay ku leeyihiin ganacsi ay ku leeyihiin masaajidyo ayaa ku yaala masaajidka ugu caansan oo ku yaala xaafada Tottenham High Road dhankan wajigaana ku sii jeeda waa dhanka iyo Koofur iyo xaafada kale loo yaqaan seven assistants loo yaqaano iyadana caanka Soomaalidu ay degan yihiin marka waa xaafado Harringay isku yiraahdo degmooyinka magaalada London ee 33 ah marka waxay ku leeyihiin mobile phone shops meelo mobile lagu iibiyo travel agent ay ku leeyihiin aad u farabadan farmashiyaal iyo masaajidkana waa ka caanka ah ee quraanka laga barto dad aad u badan oo Soomaali ahna ay ku cibaadeystaan marka dhankan kale hadii aan eegno gudalaan u laabto waxaan markale barnaamij aan ka sameyn doonaa garoonka caanka ah ee waxa ku yaala leeyahay Tottenham Hotspur oo White Hart Lane leeyahay ayaa ku yaala iyo dukaanka raqiiska ah ee laga dukaameysto ee leeyahay Aldi oo isla xaafadan ku yaala marka xaafadan waxyaalo badan ay caan ku tahay Soomaali badan ayaa degan waa dad maartay sport aan way degan yihiin dad ganacsata ah dad arday way degan yihiin dad shaqaale ah way degan yihiin laakiin waxa ugu caansan kasokow gym-kan laga furay oo Soomaali badan ay dhigtaan waxay caan ku tahay maqaayada la isku raacay waddankan boqortooyada UK maqaayada ugu cuntada macaan dabcan maqaayadu ma ahan maqaayad aad u weyn oo adiga sida maqaayad weyn oo la wada yaqaan laakiin maqaayadan waxay ku caan baxday inay tahay maqaayad ugu cuntada macaan bariiskooda baastadooda muufadooda cambuuladooda soortooda waxaa la yiraahdaa brothers restaurant ayaa la yiraahdaa hadda ayaan agmarayaa ima oga umana sheegin runtii mana rabo inaan u sheego waxaan isaga sameynayaa dhalinyaro Soomaaliyeed xayeysiiska fariya marka masaajidka waa kaas halka ku aragtaan iyo dukaamadan intooda badan waxaa iskale ganacsata Soomaaliyeed ayaa iskale waxaa kaloo adjacent ku ahama ku sii degan xaafada Bruce Grove oo iyaduna Soomaalidu ay ku baashaasho inta badanna lagu sameeyo fadhi ku dirirka iyo meelaha lagu haasaawo ay tahay waxa kale laga furay kafeyadan caanka ku ah ee aan aadka u jecelahay ee Coastal yiraahdo oo laga furay isla xaafadan aad ku aragtaan ee Tottenham ku aragtaan marka Soomaalidu Tottenham ay yiraahdaan cadaan kuna Tottenham ay yiraahdaan marka hadii aan dhankan eego waxaan iminka agmarayaa oo arkaysan maqaayadan caanka bal hadalkayga dhageysanine maqaayadan brothers soo tijaabi waxaan arkay ilaa iyo galbeedka ilaa koonfurta ilaa iyo bariga in laga yimaado ayaan arkay maqaayadan brothers bal soo tijaabi arka aniga kulli meel UK lamid ah meelo badan waa ka tagay goboladana waan tagay meel ka cunto macaan maqaayada brothers ilaa iyo hadda ma arkin waana halkan ay ku taala 1502 ayay ku taala xaafada waxay ku taala Tottenham umalayn maayo waqtiga qadada in la gaaray inuu furan yahay in kale bal aan idin tuso waa la gaaray waqtigii dad yar ayaa jooga waxaan weydiinayaa qadada diyaar miya ha bariis ali diyaari asoo laabanow ma santiin marka bariiska qoto qoto ku cunay maayo waan la baxayaa qaali ma ahan waa 5 baano kale ayuu yahay bariiska ama ilaa iyo $8 kale waa marka xaafada xogaa inta badan waxa lagu sheegaa oo la arkayna marar badan waxyaabo waxa kala dhaca ma aragtay ilaa haddii ku roon yahay dad badan oo lagu dilay way jirtaa xaafada laakiin xaafadan meelan London meelan isku dilin ma leh indhi haday aan lahayd haday aan lahayd xabad aan lahayd laakiin xaafadan kaliya ma aha lagu mana yaqaan hadii aan idahdo xaafadan waa xaafad la isku dilo oo ma aragtay oo dhib badan da iraado taas xaq ma ahan waxay kala mid tahay London sidee tahay kala mid tahay dhibaato way ka dhacdaa Soomaali badan waa lagu dhibaateeyay dadka madaw waa lagu dhibaateeyay dadka kale marka
haddii aan idhaahdo South Kensington iyo Harrods iyo Richmond iyo xaafadan waa isku mid inaad been baad isku mid ma ahan xamar xataa isku mid ma ahan Muqdisho xaafado waxaa jira oo maaragtay oo nabadooda ay aad u fiican tahay waqtiyadii hore aan ka hadlaynay iyo xaafado waxaa jira iska maaragtay ciyaal faycali ay joogan ayaa jira marka marnaba isku mid noqon mayso marka dhankaas midig haddii loo leexdo waa xaafada Bruce Grove ayaa la yidhaahdaa Soomaali aad u fara badan ayaa degan dhankana runtii haddii aad indhaha ku dhufatid waxaan la qarin kara waxay tahay reer ingiriis ma degana dadkii ingiriiska dadkan caddaanka ah ee aan soomaalida ama madowga ahayn intooda badan waxay u badan yihiin dadka yimaaday bariga yurub iyo waddamadan kale ee dadka caddaanku ka yimaadaan marka qof ingiriis ah waa very rare in lagu arko meeshaan degan waayo way ka guureen waqti hore ka guureen waxayna u guureen meelaha kale ee maaragtay waddankan ayay ka guureen inta badan ingiriiska ma degan mana la degan iyaga ayaa sidaa maaragtay garowsaday marka waxba lagama qaban karo marka dhankan haddii aad eegtaan waxaad ku arkaysaan ladan ayaan arkaa waa kolley waa meel soomaali calanka soomaali aan uga jeedaa ladan dukaan lagu gado mobile-ka ayaan ku arkaa marka waa maalin qorxeed oo maaragtay qoraxdu ay aada u soo jeedo dukaanka ladan ayaan arkaa iyo dukaamo kale oo soomaali halkan way ku yaallaan waa xaafadaan aqaano oo rubuc qarni waqti ka badan aan imaanayay oo si fiican aan u aqaano dad badan oo soomaali aad u wanaagsan ay runtii ay degan yihiin marka waxaan doonayaa inaan idin tuso meeshu jam weyn ayaa ka jira inaan idin tuso dhankan iyo xaafadda meesha la yidhaahdo Bruce Grove ayaa la yidhaahdaa xaafadda dhankan kale iyadana waxaa ku yaalla maqaayad ayaa ku yaalla dhankan ayaan wadada u jarayaa Bruce Grove-ka caanka ahna waa kan dhanka marka intaanan ku laabanin maqaayad iyo briiski aan iga qabowin waan ku laabanayaa marka Bruce Grove-ka ayaan rabaa inaan idinka tuso anigoo weli ku dhex jira blogga la yidhaahdo My Hometown la yidhaahdo marka basaska ka soo baxa bariga iyo waqooyiga isugu goosha halkan ayay soo maraan waxaa kaloo ku yaalla meel caan ah oo aad iminka arkaysaan oo aroosyada lagu sameeyo oo soomaalidu ay aada isugu aroosto hool weyna inta badan soomaalidu waxaan ku yidhaahdaa waa maxay sababta aad maaragtay aad u samaysan weyseen hool weyn oo aroosyada lagu dhigo waa ganacsi aad u wanaagsan dadka soomaaliduna arooskoodu aad ayuu u fara badan yahay marka waxaan idhi waa maxay sababta aad u samaysan kari weyseen baan idhi meelaha laysku arooso waayo waxaan rabnaa Turkida iyo Griiga ayay inta badan ay aad maaragtay ay uga karaystaan meelaha inta marar badan ayaan aroosyo aad u fara badan oo asxaab ah aanu maaragtay kaga qayb galnay dhankan iyo xaafadan Bruce Grove la yidhaahdo hoolal aad u fara badan ayaa ku yaalla marka waxaan idhaahdaa sababta aad uga qayb gali weysay marka xaafadan dhismaheedu waa Edwardian waad aragtay guryahan saan u dhisan Edwardianka ah oo la dhisay waagii ninka boqorka Edward iyo ayeyadiisa ay waddankan xukumi jireen amiirka marka hoolashan halkan ku yaallana the regency la yidhaahdo iyo maqaayada Soomaali aad u fara badan ayaa ku yaalla marka bariiskii brothers inta uga qaboobin iyo kafeegi diyaarka ahaa waxaan isku dayayaa dhankii aan ka imaaday ee hore in aan u laabto marka xaafadan haddii aad dibadda ka imaanaysid waa xaafad ma aragtay macquul ah oo la degi karo iska raqiis ah haddii loo eego bartamaha London ama galbeed galbeedka ay ugu qaalisan Northku waa xaafad fiican oo la degi karo guryo fiican ku yaallaan laakiin dadka qaarkood waxay ka jecel yihiin inay degaan galbeedka ayay ka jecel yihiin xaafadana waa saa ku maqasheen Haringey ayaa la yidhaahdaa xaafadan waa xaafad aad u weyn oo isku xirta marka majority dadku badan waa dadka madowga ah Turkida iyo Griiga iyo waxaa kaloo dega Soomaalida oo 30 sano ugu dambeeyay soo degay iskuulladoodana kolley waa iska average iska caadi ah haddii loo eego galbeedka marka London galbeedka way ka qaalisan tahay meelaha kale laakiin galbeedka London ayaa ah meesha ugu deganaansho fiican maqaayadaha ugu fiican dukaamaysiga ugu fiican wax walba marka London meesha ka degtid uun aday ku jirtaa laakiin anigu haddii la yidhaahdo galbeed iyo waqooyi dooro galbeedkaan dooran lahaa sababtoo ah way runtii way ka dhismo iyo maaragtay wax walba wanaagsan tahay shaqo ahaan haddii loo eegana bartamaha magaalada London ayay isku yihiin marka waxaan ku soo afjarayaa blog My Hometown London qaybtiisa aan kaga hadlayay xaafadan caanka ah ee ku taalla waqooyiga London ee Tottenham.
وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.